رئيس الوزراء حكومة الحلقارسينت محمد حسين ربلي أي حفيز كيس كو قابلي وزير كارماها دبدا أهن وزير كدفاع الدلك إيرلان سيمون كاس أو مانتا سوغاري قدها مقالدة مقدشو أي عاصمة الصوماليا كولان كان أيا لوغها اللي إسكاشيغ جوكتوينت حرير كلابد الدولدود إيسيدو كلي جوكتوينت تاجريد دا ميدو غيروب إي إيران حبين تكتهاي أرماها دروشوين كا تاجريد دا أمنيغا إيسيدو كلي تاجريد دا أركتو وداغا صوماليا ee ku aadan dib u eegista ciidamada Amison iyo sidoo kale dib u eegista xayiraad dhub ka saaran Soomaaliya muddo dheer kulankan oo ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dalka Ireland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Ruble ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxa warbaahinta la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kulan ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Ruble halkaasoo aanu ku helinay ra'iisul wasaaraha inaan kala qayb galno shirkaas ra'iisul wasaaraha iyo wasiirku waxay isdhaafsadeen warbixinno halkaasoo aanu qodobadii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho isku raacsan yahay kuna socota jadwalkii loo dejiyey wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay ay muhiim tahay in bulshada caalamka gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambeys bishan dhammaadkeeda aan ku jirno soddonkeeda iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto si joogitaanka Amazon iyo options-ka ama maaragta xulashooyinka halkaas ugu sii wada doono. Sidoo kale, Ireland waxay ka mid tahay golaha ammaanka gaar ahaan guddiyada u saaran cunaqabateynta. Waxaan ka hadalnay cunaqabateynta hubka Soomaaliya saaran oo ah midka ugu dheer dunida uguna ballaaran iyo sidii iyadana laysula gaari lahaa oo faham laysula gaari lahaa dowladda Soomaaliya in maaragta cunaqabateyntaas ay noqoto mid aan maaragtay ka wada socon karno, ka wada heshiin karno, leh xadidaad iyo meel uu ku dhammaado intaba. Qodobo kale oo dhowr oo laga wada hadlay waa ay jiraan. Waxaan kaloo sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Ireland iyo Soomaaliya. Deeq macalinkiina uu jeekay Sub TV Muqdisho. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber.